madaxtooyada filla Soomaaliya iyo hay'adda NISA oo si hoose u wada afduub doorashada qaranka, isla markaasina doonaya in gebi ahaanba doorashaday afduubtaan. Sida la wada og yahay, waxaa dhowaan Soomaaliya kusoo food leh doorashooyinka baarlamaanka oo sanadkani aan ku jirno 2020 bartamihiisa ay qabsoomi doonta, isla markaasina la doonaya in halkaasi xildhibaano cusub lagu soo doorto. Madaxweyne Farmaajo wuxuu had iyo jeer ku doodaa in ay dalkani ka dhacayso doorasho qof iyo cod ahay, taasi oo mustaxiil la ah dhammaan saamilayda siyaasadeed ee dalka sida xisbiyada mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada. Xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo NISA waxaa taallo sir aad u culus oo aysan ogeyn dowlad goboleedyada kala duwan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, taasoo loogu diyaar garoobayo in ay dhacdo doorasho afduuban. Haddaba, calansida media waxay si sir ah ku ogaatay qorshahaasi ay damacsan yihiin hay-adahaasi. NISA waxay Muqdisho ka waddaa diiwaangelinta elektaroonig ah, taas oo lagu keydinayo xogaha shaqsiga muwaadiniinta Soomaaliyeed qayb ka mid ahay, sida dadka barakacyaasha ajaanibta ku sugan Soomaaliya ay qaybo ka mid ahay shacabka oo taageersan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Qeyre. Ujeeddada diiwaangelinta ayaa ah in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka marka ay ku dhawaaqaan goobaha loo qorsheeyey in ay doorashadu ku dhacayso iyo in loo bandhigo dadka la diiwaangeliyey ee ka qayb qaadanaya doorashooyinka in ay kusoo bandhigto, taasoo hal mar la yaab iyo ama ka ku noqon doonto shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta caanka ahi. Diiwaangelinta NISA ay waddo ma ahan mid u furan dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed keliya, waxay u furan tahay taageerayaasha nabad iyo nolol ajaanibtooda ku sugan gudaha Soomaaliya. Qorshahani ayaa looga gol leeyahay in ay qayb ka noqdaan hannaanka dib u soo noqoshada madaxweyne Farmaajo, iyadoo shacabka Soomaaliyeed lagu marin habaabinayo waxaan qabannay doorasho xor iyo xalaal ah, waxaana lagu kala adkaaday sanduuqa shacabkana madaxdii ay rabeen ayay doorteen, ayaa hadhow lasoo bandhigayaa. Calansida media waxay dabagal ku sameysay suurtagalka in beesha caalamka qayb ka mid ahi ay ka warqabaan afduubka lala damacsan yahay doorashooyinka qaranka, ay ogaatay in dowladda UK, USA, Qatar, Ethiopia, Norway, Faransiiska iyo Djibouti xog ogaal ku yihiin qorshaha afduubka doorashooyinka qaranka 2020-2021, sidaasi daraaddeed markastoo ayaga arrimaha beesha caalamka ka difaacaya maadaama ay danahooda siyaasadeed ku jirto joogitaanka Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Dowladaha aan kor ku soo sheegnay dhammaantood waxay ka midaysan yihiin in ay haystaan saxiixa shatiga shidaalka oo weli la shaacin, balse si hoose u musuq maasuq ku bixiyey dowladda madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ama dowladda ay ku bixisay. Shacabka Soomaaliyeed waxay og yihiin madaxweyne Farmaajo heerka uu ku joogo qadiyadda dadka iyo dalka, asagoo hal hore muwaadin Soomaaliyeed u gacan geliyay dowladda shisheeye ilaa iminka uusan ka hadlin. Sidoo kale, arrinta kiiska badda dhaafsiistay heshiisyo hoose sida la wada og yahay oo qarsoonni ah isagoo fulinaya, wuxuu kala diray qareenadii difaacaya kiisaskii dacwadda badda ilaa iminkana aan la shaacin kuwa lagu bedelay. Waa iska caddahay in madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa caalamka ay rabaan in ay afduubtaan doorashooyinka qaranka, cidda kasoo horjeesatana loo diyaarsado 40,000 Itoobiyaan ah oo lagu gumaado shacabka Soomaaliyeed. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah difaaca dalka koox gaar ah miyaa waajib ay ku tahay, mise muwaadin walba ayay waajib ku tahay inuu qaybtiisa qaato? Si kastaba ha ahaatee, calansida media ayaa baaritaan rasmiya sii waddo, isla markaasina qorshihii ugu dambeeyey oo filla Soomaaliya laga degaya ayaan soo tabin doonaa hadduu alla yidhaahdo ee nala joog fadlan. Dhinaca kale, guddoomiyihii Cumar Finish oo shaaciyay waqtiga la furayo jidadka xiran ee magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa sheegay in lagu guuleystay sugidda amniga magaalada Muqdisho, taasi oo sahlaysa in la furo waddooyinka xiran. Guddoomiyaha ayaa sheegay in la gaaray ujeedkii laga lahaa xiridda jidadka Muqdisho, isla markaasina dhowaan ay la furayo waddooyinka marka hore loo xiray in laga hortago qaraxyada Al-Shabaab ay ka fulin jireen magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in sababta loo qaadayo kontaroolada faraha badan ee magaalada dhex yaallo ay tahay sidii shacabka loo dareensiin lahaa in magaalada ay tahay mid nabad ah, isla markaasina si caadi ugu lugan karaan. Waxaan rajaynayaa in waddooyinka la furo bisha hadda lagu jiro oo ah bisha lixaad gudaheeda, maadaama la xaqiijiyey amniga Muqdisho oo baraha kontaroolada laga qaado gudaha magaalada lana geeyo goobo durugsan oo magaalada cirifkeeda ah, ayuu yiri duqa Muqdisho. Waxa uu ammaanay ciidamada dowladda oo ku tilmaamay inay yihiin kuwa ka dambeeyey in magaalada ay noqoto mid nabdoon, middaasina ay iyaga ku mahadsan yihiin
waxa xusid mudan ayuu yiri in horay u suurta geli waayay ballanqaadkii uu cumar finish sameeyey markii xilka loo dhiibay ee ahaa inuu jidadka xiran furi doono, lamana oga sida ay hadda ku suurta geli karto ballanqaadka cusub ee uu sameeyey guddoomiyaha. Jidadka Muqdisho ayaa waxay xiran yihiin muddooyin aad u fara badan, waxayna saameyn ku yeelatay ganacsiga iyo isku socodka magaalada Muqdisho. Inkastoo lagu guuleystay in la yareeyo qaraxyadii iyo weeraradii Al-Shabaab ka fulin jireen caasimadda dalka Soomaaliya.